musharaxa xilka guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya xildhibaan ibraahin isaaq yirow ayaa ugu baaqay xukuumadda soomaaliya inay gacan ka geysato fatahaadaha ka jira qaybo ka mid a dalka, gaar ahaan magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan, waxaana isaga uu sheegay shaqhsiyan uu ku deeqi doono raashin dadkaasi la gaarsiiyo. Warkaasi waxay noo hayaa cabdiraxiin xuseen caylaawe. musharax guddoomiyaha golaha shacabka ibraahin isaaq yarow oo saxaafadda kula hadlay magaalada muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay fatahaad uu sameeyey webiga shabeelle. marka hore musharaxa waxa uu ka tacsiiyey dhibaatada dadka soomaaliyeed ka soo gaartay fatahaadda webiga shabeelle. waxaan runtii ka murgoonaynaa oo aan runtii aad iyo aad uga naxsannahay ugana tiraanaysannahay daadadka iyo fatahaadda ka dhacday magaalada beledweyne. daadadkaas iyo fatahaaddaas oo waxyeelo badan gaarsiiyey dadka deegaanka, guryaha, xaafadaha magaalada oo dhan 4 xaafadood wada gaaray, oo muxuu ahaay geystay dhib aad iyo aad runtii muxuu ahaay u xanuun badan oo naf iyo maal leh. waa ka tacsiyeynayaa. ibraahin isaaq yarow, musharax guddoomiyaha golaha shacabka, ayaa bulshada soomaaliyeed, xukuumadda soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ugu baaqay in si degdeg ah loogu gurmado dadka ay saameysay fatahaadda webiga. waxaan si gaara uga baaqayaa xukuumadda soomaaliya, dowladda soomaaliyeed oo ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo iyo madaxweynaha in loo gurmado oo wax alla wixii la qaban karo la iskugu geeyo oo arrintaas arrin aad aragteen dadka aan joogin social media waa laga daawaday. waa runtii xoogga biyaha iyo muxuu ahaay burburka iyo baaxadda ay leedahay oo muxuu ahay ay geysanayso waa loo jeedaa. waxaan kula talinayaa, ugu baaqayaa dowladda wax badan bay qaban kartaa oo dadka aysan qabsan karin oo dhibaatada gaartay inay muxuu ahaa u kacaan oo la aado ra-iisul wasaaraha laftigiisa uu istaago oo xukuumadda ay ka howlgasho oo wixii la qaban kara la qabto oo la aado degdeg loo aado. ayaan muxuu ahaay ku talinayaa dhammaan mas-uuliyiinta qaranka markii laga yimaado xukuumadda xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka Soomaaliyeed. waa dad aad u jecel deegaanada ay matalayaan iyo dadka ay matalayaan jecel, in wax loo qabto jecel, wax alla wixii aad qaban kartaan inaad muxuu ahaa aad u kaalmaysaan oo aad u gurmataan oo qof walba intii karaankiisa uu qabto ayaan talo ku dhiibayaa. ugu dambeyntii musharax ibraahin isaaq yarow ayaa sheegay inuu gargaar degdeg ah la gaari doono dadka ay saameysay fatahaadda webiga shabeelle. aniga ka xildhibaan ahaan haddii aan ahay ibraahim isaaq yarow, inkastoo aan mashquul iyo orod ku jirno, haddana wixii karaankayga ah, tali iyo tusaale ah, iyo muxuu ahaay deeq ah aan geysan karo tabarteeda intay la eg tahay waan gaarsiinayaa. isla maantaba haddii ilaah yidhaahdo guddigii loo xilsaaro madaxweynaha maamulka Hirshabeelle mudane Maxamed Diwaare waan la xiriirayaa, iyo muxuu ahaay ciddii u xilsaaran gurmadka muxuu ahaa dadka dhibka soo gaaray u xilsaaran, ama ha noqoto heer qaran, ama ha noqdaan maamulka Hirshabeelle, ama ha noqdaan dad Soomaaliyeed oo culimo leh oo muxuu ahaa bulshada rayidka leh, dhallinyaro leh, haween leh, ganacsato leh, ee u taagan arrintaas inay wax ka qabtaan. nidaam alla nidaam ka samaysan inaan muxuu ahaa wixii aan qadarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala tabarteeda intay la eg tahay uu gaarsiiyey inaan gaarsiiyo, isla maantaba ayaan contributionkayga ama deeq wixii aan ku talagalay gaarsiinayaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. dadka Soomaaliyeedna dhammaan waxaan uga baaqayaa dal iyo dibadba in muxuu ahaa aan gacmaha la laabanin oo intii la daawado aan muxuu ahaa murugta keliya aysan ku ekaanin, laakiin gacanta iyo muxuu ahaa af cidi lala hadli karo lala hadlo, gacanna la geysto ayaan muxuu ahaa ku talinayaa. musharax ibraahin isaaq yarow ayaa waxa uu ka mid yahay 12 musharax oo maalinta Isniinta ku tartami doona xilka guddoomiyaha golaha shacabka.
عبد الرحيم حسين عايلة و سومالي كيبل مقدشو.